calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada khamiis ah qodob xasaasi ah noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne qoor oo war quus ah siiyay odayaasha beesheer isla markaasina sheegay in al-shabaab aysan iska celin karin aysan khatar u tahay in dhuusamareeb ay soo qabsadaan axmed qoor oo qaatin ka taagan awoodda al-shabaab madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoor ayaa qiray in magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulkiisa ay qarka u saaran tahay inay al-shabaab qabsadaan maamulkiisana uusan awoodin inuu ka difaaco ururkaasi hadalkani qoor waxa uu ka sheegay kulan uu la yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada dhuusamareeb qaar ka mid ah odayaashii la kulmay qoor ayaa warbaahinta u sheegay in markii hore ay madaxweynaha ugu tageen dhexdhexaadinta khilaaf iyaga dhexdooda ahi oo salka ku haya qaabka loo qaybsanaya xubnaha golaha deegaanka ee magaalada dhuusamareeb si gaar ahi odayaasha la kulmay qoor ayaa ka soo jeeda beelweynta ceer waxayna isku dayeen in kulankaasi ay ugu faa'iidaystaan ka hadalka ammaanka faraha ka sii baxaya ee deegaanada galmudug gaar ahaan dhuusamareeb oo habeen kasta deegaanada u dhowdhow ay al-shabaab yimaadaan madaxweyne qoor ayaa odayaasha u sheegay inuu la socdo in gobollada hiiraan galgaduud iyo mudug ay soo buux dhaafiyeen al-shabaab balse galmudug aysan haysan ciidan lagu tashan karo oo iska dhicin kara al-shabaab madaxweynaha galmudug ayaa odayaashii u yimid ee dhuusamareeb ka soo jeeday u sheegay in deegaanka ay ka difaacaan al-shabaab maadaama uusan maamulkiisa lahayn ciidan difaaca oo awooddaasi leh intaasi kadib odayaasha oo ka carooday jawaabtii madaxweyne qoor ayaa u sheegay in sanad ka hor markii uu xilka qabtay aysan al-shabaab ceelbuur ka sokaynin balse maanta aysan waxba la ahayn inay qabsadaan dhuusamareeb difaacuna uu yahay mas-uuliyad saaran maamulka odayaasha oo warbaahinta u sheegay in markii halkaasi la kala taagan yahay kulankii lagu kala cararay isla markaasina uu ku sii batay walaaca ay ka qabaan xaaladda ammaan ee deegaanadooda al-shabaab ayaa habeenadii lasoo dhaafay isaga daba laabtay deegaanka ceeldheere oo wax ka yar 30 kilomitir u jirta dhuusamareeb isla markaasina uu mara laamiga dheer ee xiriiriya guroceel iyo dhuusamareeb iskuna mara gobollada koonfureed bartamaha iyo kuwa waqooyi ee dalka habeenkii hore oo ah habeenkii u dambeeyey ee al-shabaab ay gudaha u galeen ceel dheere waxay ku sugnaayeen saacado badan waxayna bar kontarool oo ciidamo tiro yar ay ka carareen ku aaseen qarax miino kaas oo sababay geerida laba askari oo ka tirsan booliska deegaanka ceel dheere si kastaba ha ahaatee qoor oo iminka qaatin ka taagan ammaan darrida ka jirta deegaanada uu maamulo isla markaasina dhuusamareeb ayaa qarka u saaran inay al-shabaab qabsadaan ayuu yidhi dhinaca kale guddiga lagu muransan yahay oo si lama filaan ah u beddelay mowqifkoodii doorashada guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo muddo ku adkaysanayay qabashada doorashada aan heshiis lagu ahayn ayaa u muuqda inuu beddelay mowqifkiisii sida ka muuqata qoraal ay xalay soo saareen guddiga oo ku xirnaa madaxtooyada soomaaliya isla markaasina 3 goor ku fashilmay jadwal doorasho oo uu soo saaray ayaa qoraalka ka soo baxay ku caddeeyey inuu ka warsugayo in dhinacyada isku haya doorashada dalka ay marka hore ku heshiiyaan guddigani madaxa bannaan ee hirgelinta doorashooyinka wuxuu mar kasta xeerinayaa wadajirka iyo heshiis dhexmara hoggaanka siyaasadeed ee dalka heerarkiisa kala duwan iyada uu soo dhaweynayo dadaal kasta oo lagu xalinayo arrimaha taagan ee la xiriira doorashada ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay qoraalkani ayaa intaasi ku diray guddiga wuxuu soo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay inay ka dhacdo dalka doorasho si degdeg ahna loo xaliyo isfaham darrada soo jiitantay ee hakisay in doorashadu ku bilaabo bato waqtigii loogu talagalay guddiga lagu muransan yahay ayaa ugu dambeyn sheegay inuu bogaadinayo dadaaladii ugu dambeeyey ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka duubabka dhaqanka iyo bulshada rayidka ahi iyo beesha caalamka ay xalka ugu raadinayaan sidii la isugu fahmi lahaa qabsoomidda doorasho lagu heshiiyey ma cadda sababta keentay isbeddelka mowqifka ee guddiga hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay ugu wacan tahay beesha caalamka oo diiday doorasho hal dhinac ah iyo maamul goboleedyadii ku xirnaa filla soomaaliya ee la rabay inay doorashada bilaabaan oo ka cagajiiday khilaafka ugu weyn ee ka taagan doorashada ayaa salka ku haya guddiga lagu muransan yahay waxayna musharaxiintu ku adkaysanayaan inay ku jiraan xubno laga soo kala xulay nisa iyo shaqaalaha dowladda iyo taageerada madaxweyne farmaajo sidoo kale arrinta gobolka gedo iyo hannaanka doorashada kuraasta baarlamaanka ee gobollada waqooyi ayaa laysku hayaa si kastaba ha ahaatee guddigii lagu muransanaay oo in badan fafakanayay isla markaasina sheegayay inay doorasho qabanayaan isla markaasina loo joojin doonin musharaxiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa iminka si weyn u soo dabcay taas ayaa ka dhigan inay baaqii
kasoo yeera beesha caalamka ay aqbaleen. Si kastaba ha ahaatee, guddigaani ayaa iminka sheegay in ay ka warsugayaan in dib loo heshiiyo. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah xilliban oo dhowaan madaxweyne farmaajo fariinkii ayuu goostay waxa uu doonayaa inuu iska diro shacabka Soomaaliyeed ee walaalahayna Jabuuti iyo sidoo kale dalalka deriska la ahi. Hoggaankii filla Soomaaliya oo fariinka goostay madaxweyne farmaajo dowladnimadii Soomaaliya waxa uu wadaa sida nin wada baabuur aan fariin lahayn oo hadba derbiga ku dhufanaya kadib markii dadkii iyo dalkii oo dhan madaxa isku wada galshay ayuu bilaabay inuu dalalka deriska iyo Soomaaliya qoorta isku geliyo. Sida muuqata asagu in dib loo doorto waa ka quustay ee annaga ayuu rabaa inuu walaal iyo deris la'aan na dhigo. San waa xarka goosad madaxweyne farmaajo ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa ummaddii Soomaaliyeed gabi ahaanba ku kacday kadib markii wasiirka warfaafinta oo si weyn u dhaleeceeyay dowladda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeed ayaa gabi ahaanba taagan Jabuuti waa walaalahayna madaxweyne farmaajo 10 cisho ayaa u harsan waxa uu doonayaa inuu qoorta isku geliyo dalalka deriska iyo dalka Jabuuti isla markaasina gudaha dalka Soomaaliya qabiil qabiil ayaa la isku haystaa. Dhinaca kale, xog xasaasiya maamul goboleedyada iyo dowladda u hoggaansamay cadaadiskii beesha caalamka. Xog ay heshay calansida media ayaa tilmaamaysa in dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka ay isku raaceen in 1 Febraayo ee sanadkani shir isugu yimaadaan kadib cadaadis xooggan oo beesha caalamka ay saartay dhinacyada Soomaalida. Shirkani ayay u badan tahay in lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, inkasto oo weli aan taasi si rasmi ah loo shaacin. Xogta aan helayna ayaa tilmaamaysa in shirkani diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xal u helidda qodobada muranka ka taagan yahay ee doorashada dalka. Wararka aan helayno ayaa tilmaamaya ilaa hadda heshiis laga gaarin doorashada isla markaasina weli ay jiraan caqabado ku hor gudban waawaanta ay wadaan xubnaha beesha caalamka. Shirkan ayaa imaanaya iyada oo wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swam uu booqasho ku tagay caasimadda maamul goboleedyada dalka si uu madaxda maamul goboleedyada ugu cadaadiyo inay heshiis ka gaaraan doorashada. Sidoo kale, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta Soomaalida inay wadajir uga heshiiyaan doorashada soo socota ee weli uu muranka ka taagan yahay. Safaaradda ayaa ugu digtay siyaasiyiinta Soomaalida hanaan doorashooyin oo isgarab socda ama doorashooyin hal dhinac ahay. Safaaraddu waxay sidoo kale ka digtay gacanka hadal, lama oga sida ay ku dambeyn doonto doorashada Soomaaliya iyo xaaladda guud ee dalka oo aan xilligaani ka jirin deganaan laysku halayn karo. Dhinaca kale, madaxweyne lafta gareen oo dalka ku soo laabtay dirayna hanjabaad culus. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi kadib safar uu ku maqnaa maalmihii u dambeeyay dalka Turkiga. Lafta gareen ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo howlgalladii u dambeeyay ee qaadeen ciidamada Koonfur Galbeed oo gacan ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhankaay kooxda Al-Shabaab, isagoona hanjabaad hawada u mariyay dagaalyahanada kooxdaasi oo uu sheegay inuu maamulkiisa u diyaarsan yahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq xooggan ka waday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, waxa uu u hambalyeeyay howlgalladii ay sida wadajirka ahi ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed uga fuliyeen deegaanka Saydheelow ee gobolka Bay oo la sheegay in 7 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay. Deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay go'doon geliyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi iyada oo mararka qaar ay ka fuliyaan weeraro ka dhan ahay ammaanka. Maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiye lafta gareen ayaa muddooyinkii dambe bilaabay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab iyada oo ay xusid mudan tahay in uu dhowaan tagay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo xaalad adag oo bili'aadnimo ay ka jirtay. Si kastaba ha ahaatee, lafta gareen ayaa sheegay in iminka wixii ka dambeeya Al-Shabaab kaba halala gashan doono. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.